For the past two decades, there has been an increase of migration from people of Eastern Africa in search for a better life in the Gulf countries. Every year, thousands of people travel to Yemen via small boats from the coasts of Puntland. Majority of them have crossed borders into Somalia's Puntland region from neighboring Ethiopia. The Gulf of Aden's coastal line passes the city of Bosaso, which attracts thousands of people every single year. According to humanitarian agencies working in the region, in the year 2012 alone, over 107,000 crossed to Yemen. 27% of them used Bosaso as a transit while they sought better life in the Gulf countries. Though tremendous challenges await them on their journey, among them are women and unaccompanied minors who defy challenges to reach their goals. Often they stay in main cities like Garowe, Qardo and Bosaso, which is their gateway city to Yemen. But as their dream is shattered in the hands of brutal smugglers, many of them end up in jails and on streets in cities of Puntland. Maqaan kiyya Toyda Sufi Abdurrahman bikinen radfe cala ko ana metat obrente yamata ditemishan hanene topya rademef belo inetemit mirgadamne obalayen kenya me qabrate barno ta khana gize qota qodalla ma fitatu fecho uji dabudan kadebeni shorar ka dadda samun sane ta udan biyahay sagadeebeyni rakatan jiran jechu beeloyni oson tayin oso la faqamnu la fateenya abote qabeenya qab nu rafulani ta abote qabeenya tif kanan suuqi jarane qamnu baati hay satti gibira yani marameq motumanu de debite qofati yelo no alchite mar mayira nu raqoftechu sanefo beeloyne biyan bane rakina wa mirgedamnef waan obbalayyan keenya khabaratees hujii harkachuu dhabeef saniifuu yaanee biyya sanii yoo baane jechuun nu oofee malee beeluu hin eetiin bitaa biyyaa baane. Calanqoo aanaa meettarraa kan hin ka'e wacaalatti hin bu'e. Qaxxisaa achirraa nu feenee wacaalee buune qabeenya keenya meeqa karaa kanarrattis nu saaman. Moobaayila ni dhabne maallaqa ni dhabne amma isin geessina yaanee amma isin oofna yaaneetiin ichirraa nu feenee ilaa wacaalee gannu naqan jechuudha. Halkuu sadii wacaalee ala bulle dhalaa teenya meeqa gudeete meeqa qabeenya irraa fudhatan meeqa huccuusii irraa fudhatan achirraa kaanee ammaas dallaa ala jaanii maallaqa keenyaan qabnu hafe nurraa fudhate ilaa hargeessa nu fe'e hargeessaa gizee geenyus rakkoo meeqa uleedhaan nutumanii qabeenya keenya hanqa nurra jiru ilaa za'attillee nurraa baafatanii rakkoo meeqa nurraan geessisan saniifu bakka oromoon jirtu buuneen asitti himma jechuun. Bakka oromoon jirtu kana buunee qonqoodhaaf dhumnee karaa kanatti qabeenya qabnu nurraa zirafatanii amma bakka oromoon jirtu buunee faxarree hanqanaasee eeguu dandeenye. Sosoo yoom dhufte? Deengatta. Karaa irratti oromoo nuun jaan. Oromoo daa'annee ganda oromoo hin jirtu intala takkaan ganda oromoo hin jirtu biyya taa'innaan eeniin beekaa oromoo biyya tamii yennee gaafan. Akkanaaf kana oromoon ni jirti hoottaa asirratti ijoolleen isin dhiiftu gantoo oromoodhaaf aanuun jettee nu qaceelchitee deemnee isaan kana bira dhufne gisee dhufnu isaan kunis oromoodha walumaan tatteenyee egaa dalagannee wanti deemuufi taariba deemuudhaaf dalagannee ni aanaa yennee tattaa'u jirra waan karaa kanarratti rakkoo meeqa nurratti uumaniif yeroo gabaabduuf taa'ee dalagadhee bakkaan itti deemu san. Geewwan barbaada. Egaan karaa bu'e saayibban kiyyaa fi warra keenyaas jechuun takkaa dagoleef hin beeku. Isaan biraa baanaan rakkoon narra ga'e. Mobaayila narraa fudhatan qaama keenya nu gudeedan akkaan itti warra keenya sanis dubbisu takkaa gataayeetis
ورخيني سنه زياده ديدو بيسيم بيغو ساي بنك ياز دو بيسيم بيغو خران ديمو جرا اي مو تليفون اسن قاب لا كوف سو رخيني تي في خساي بنك يا تليفون اجن رازره قاد سنيفو تاكاغت تايتيس ورخيني في ساي بنك يا زياده دي دو بيسيم قاب يوتو سنيفو يونغنا فاد وليف ملي ناتين تولي تاكان ان ميجوينن ان قچلتا تايه دغولي فين بيو او غانا نين تاري بجي ديم كنت خاني نا قوبان قاب اي يا ترى حاضر رمضان بعدها ان هل كان زعجه نتي اول سنهني يفان داما توره يروسني نما على جروك او تنيتي سمودا يفاني فيتين غبي كزين غبو انا ما انتو اوسو كلاو غد بهني التول سنه نقبت فن درب يرو لفن درب تنين ايي زين ايي بودا تينا را دورك ما فتشي جانا را اجوجا سمبودا بوليس تابع دكيتين أنا وما بسيلة لاتي هنا هنا نانجاني وانا على لين سكاس سنكو. مكانك يا محمد نور حاج عمر نانجاني أنا أورام أدار لونك يا إثيوبيا راه نفه أمتا غرب بطلان كني سنة باركوم على ما في سجلين سنة أما أمتا جهان كبا. egam bi yakana do fe il malla mahore tokono durado e tokono jira ya rabbi je naga hanjira chu jira amma naske sette jira dette rakeni adda dalle ni jira khajiru lega hawasa bi yanati fi mutuma putland de jin naga han wali galle he ko jira je chuda hawasa putland de kom hawasa putra hawasa romoda putlan dijira tangesetti manguddo biya tahudanes hawasa tajajilu jira kara kana sinna madde ta umne garabi araba da tahribaf de mukunis heddu kara kana dabrani bala adda adda kan qonna mujira kan makhinan daw jira khawara be sinyatu jira sunun dinu amma garo وانا كسي سندب امسي سوداف نما غورسا خنو في اما سمو يا الدين اجن نما بيرا باسن بينا وسمته مو غورسا في ججي رما حواس نكون اك ام ذا كان رادا بتو غورسا في وانا داتين اكواني جانن ارغا دبرسا السلام بي كان تمور كني اما نما خرادي مرتي غوجرو ندو غديدو ديرا ديرا من خي ندو من خي ست دفني غديدو ور اما بولس بيتي سم نجرا دبي ادباف نجدني الى اما خ ادباف لين جرا حتى انا لي جارتي تي يلي من سينني تي هلكن ساجه تي صدا جسني أجاجا بولسات سمنة دبي كانت تباف نجلة نمن إلى ما دبا سنجرو قام فيكوات تس يجو دافني سودانة سودا سنيف جتة كان ما تاو جرا أما ما يو نمن غرغر سنو غد جرا تكنا رتي ينو غرا الدنيا تي ينا مرجل من ما كانوا يجمعوا دلالين كي ينو درا غودي دماني كراتي مال نسام ماني وانا كنا كنا را matumam biyati ti fi adunya nakka ette tiye fanna godo waxaan u sad caalay hadda ka hor magaalada hargeysa waxaan u maleeyay dadkii isheed qabatay kumanaan way ka badnaayeen ila boosaas ila hargeysa mid allah mid aan dhaafayn oo aan gacanta noo taagin ma jirto qofka u raxmad badan dadka waa qofka caagada biya u tuura mid kasta oo adeegtay dhibaatooyinka wajigiisa ka muuqatana qof kasta oo raxmad leh ilma ku soo joogsanaysa waxaan aan kala dadkaasi dhibaatooyinka u dhaxaysa boosaaso iyo Ethiopia sidaas aan lagu sifeyn kara markay ka soo harto waxa la saaraa laashash yar yara oo loogu tala galay kaloomaysi saddex qof oo
kukalumaysta waxa la saaraa ugu yaraan 100 qof hadaan ka badnayn 200 qof inta laba dabaq laga dhigo qoryo lagu xiro ayaa qanni hoos iyo qanni sare laga dhigaa marka ay dhaqaaqaan ayaa faashka iyo ushku bilaabata intooda badan waxa lagu dilaa bada dhexdeeda haddii badbaadaan meel aanay dabaasha ka dabaalan karin baa la geeyaa anoo koor tagnaa marka ay baxayaan meesha aanu ku ogaanay inay ka baxayaan waa dhaweyd waa ogeydeen waa xirxiray dadkii ka shaqeyn jiray xafiisyada dhan baan xirxiray maxkamad baanu saarnay ilaa dhowr iyo 30 qof baan saaray ma garatay waa qabannay waa soo celinaa maalin hadda ugu dambeysay oo weekan gudahiisa ilaa 200 samti baa ciidanku keenay iyagoo saaran dooliyo oo la keenay magaalada lagu soo celiyo laakiin marka aan keenno haddii meesha laftigeeda aan ku sii deynayna sababtoo ah waana baahan yihiin waa dad tabcaan oo baahan dhaqaalo aanu siino iyo baahidoodu aan dayactiri karnana uma badna haddaad hal maalin wax siisana dib kuma sii wadi kadib anoo hadda gidigood waa xirxiri karnaa meel la waa isugu geyn karnaa laakiin uma hayno mas'uulihii cuntadii hoygii nadaafadoodii biyahoodii caafimaadkoodii intaa midna ma kontrooli karno marka laakiin annagu waxaanu kala dagaalannaa waxa weeye meelaha ay ka baxayaan iyo laashashka ay raacayaan iyo dadka ka shaqeeya intaaba waa la dagaalannaa annagu waana ka xaaraantinay xeer iyo gooni ah oo ay Puntland ka leedahay baana ka yaala qof markuu waddanka iskeen wadda kale yimaado language barrier waxa ugu badan dadka u dhacda luqaddii ma yaqaan qofkii kaljirkii ma yaqaan dhaqankii kale ma yaqaan waxyaabihii kale oo noomiska haya iyo mutaqaanada isku diinta iyo waxyaabo badan waxa laga yaabaa inuu sanqo waxa laga yaabaa gabdhahoodii inay yimaadaan iyo timaan qaawan ay magaalada maraan hadda kiiskan ka hadlayna yarkaas kale to actually iyagoo xanuunsan oo baahan ayaa waxa laga yaabaa meel caafimaad ay aadan san garaneen waxa laga yaabaa inaysan xataa marka isbitaalka ay tageen la geeyay inaysan luqadda aqoon dadka fahmeen marka aan Hussein Sayid Ajumar kan jedhamu rasaasaan dhoome waan jiruufi magaalaa qarqootitti rasaasaan dhaamee jira amma qaamni kiyya idhaa gadii paaralaayit ta'etinii jira somaaliyaa keessatti galkaayyoo nageessanii hin dadhabanii akkanumaan ciisutti jira wallaansa tokko malee yeroo jalqabaate DRC ji'a jira hospitaala basaasootitti hospitaalka basaaso galkaayyo nageessanii hindadhabani asinna deebisanii egaa asinna deebisanii illee diyaarsiin na gargaare ammas qaamoo kana malee qaamni biraa waan godhu hin jiru na wal'aanuu baatanis isaani malee kan eeggadhu rabbii wajjin kan biraa hin jiru. The title of this project is to strengthen the protection of the refugees, asylum seekers, and of course the migrants in Puntland. So what does this mean? DRC has been working to provide emergency life-saving response to the migrants, especially the mixed migration coming from across different regions, but mostly probably coming from Ethiopia. And also, you know, risk of their lives in moving or traveling from far away, and also, of course, crossing to many risk areas within Puntland, let's say, or within Somaliland, or before their departure from Ethiopia. So we arrange different services, risk life-saving support. That include medical, you know, response, that include other basic, like for example, necessities like food. anigu cadan baan ka imid cadan baan ka imid shan sana ku noolaa shan sano marka nolosheeda daciif bay ahayd caruur baan halka kaga soo tegay marka dhuuntana buura iga taaloon iska soo qala aad iyo aad nolosheeda nolol adduu alqaras baan joognoo dee nolosheeda iska maaragtay daciif marka waan iska soo noqday markaan u adkaysan waa waxaan waddankaagii hooyo iska tag sanadkii waxaan ka tagay sanad garan maayo day ma garanaya laakiin shan sana ku maqnaa meesha ma garata
مركا نولش هذا اللقب سوينا وانس كسر نقطة. عرور بان هلك يقصو شرتي صدق عيالا يا حجر يقصو معنا. وولي قبادي ويرتاه. مركا وانس كسر نقطة هلك أنا نبيت. ده وات هاد هيد ما وحن الله كلنا مركي هرقان هرقامة أيان الله كلنا. نار إيو هرقان كبوين نسيسة. وأنكم هذا هدى هدى إلهي مهدي ما كتشوفنا وأنكم شقيسنا أفر بلاد دون نوسع دون كل يبان ده الدرع يساكد وانت لينا ده أول وحب ما أنه أقول لك هذا وحب حرفت بعد نقلنا يود شيلك وانكم صور عسنا لنا ده هاي الدعاء يا إلهي بوان أم هذا لنا إن dadkii la sooriyeeyo dadkii inaan la dhibin khatarto ay ku sugan yihiin in laga taageero in khatarta inaga ay nagu sameeyaan inaynu ka digtoonaano waxa yaray dhibaatooyinka aan ka soo sheekeynay inay nagu sameyn karaan ba suurtagal ah oo caafimaad darro iyo dhibaato kale inay sameeyaan oo dadkii dhaqan ahaan aysan ay ku iman karo for example the new arrivals we have now around over 5000 people arriving we expect and we see that this is the first initial you know and people who managed to escape but I think the majority of the people have not yet made their way because of the complication of maybe the and of within Yemen because these people have lived in refugee camps inside Yemen so some of them could not make their way to the boat so that they you know start their journey some of them could not make you know move because of the risks of the war so these are stranded refugees stranded already you know in that situation but we expect that the number of people would be as high as 50,000 and coming to it will escape from the Yemeni crisis the influx the number of arrivals that has been recorded so far it is high and for our capacity it is difficult to cover and to assist everybody and thus we need more funding to support and to assist the people those who are in need in fact the task force led by IOM UNHCR and also in DRC we are trying our best to support the migrants with regard to also fine availability in umada Soomaaliyeed oo qaxootiga ma tahriibay ama socda in ay wadankooda hooyo ku soo laabtaan waxyaalo badan ayay ka faa'iideeyeen haddii ku soo laabtaan qaxootiyadooda Soomaali ay ku galaan nacam sida iyo si leeg ayaa rajaynaynaa aanu noqonay isla iska daayo tahriibta haddana hay'adda waxaan ka codsanaynaa wixii ay nasiiyeen alaab qalabkii waa nagu yaraaday inay yacni waxbarasho hor noo bilaabaan oo qalabka noo kordhiyaan oo nacam haddaan dad qaxootiya nahay wixii ay nasiiyeen nacam naguma filaan laakiin waxaan ka codsanaynaa hay'adda inay nacam noo fidiyaaniin ilaahay baa gargaar la gargaaraado waxaan oran lahaa walaalayaal anigu maanta Puntland baan deganahay ya kii Itoobiya joogow ya waa barwaaqo Itoobiya ya Yemen iyo Saudiga dagaal baa ka socdaba ya qofku ya dab uma socdo ya wax shaqan lama waayne meeshii joogan ya Ilaahay inuu rasi ku siiyo oo walaalahood oo hooyadood iyo xaafadoodii iyo qabiilkoodii kulli intay ag deganaadaan ya wax iska shaqeeystaan iyo u dardarmiya waxaanu u dardarmiya ma jiro dariiqna waa dhibaato ah barrafaad iyo silicba